qabanaysaan aroorta idinsu barato 4 iyo 10 sarkaal oo loo xiray weerarkii xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Warar ay yeeshay Muqdisho T V ayaa waxa ay sheegayaan in caawa xabsiga la dhigay 4 iyo 10 sarkaal oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya 24 saacadood kadib weerarkii qaraxyada ku bilowday ee shalay lagu qaaday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga oo ku taala Oto Oto ee magaalada Muqdisho. Kulan ay xarunta dowladda hoose Muqdisho ay ku yeeshay guddiga amniga gobolka Baraadir oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga kusimaha guddoomiyaha gobolka Baraadir ahna ku-xigeenkiisa arrimaha maamulka iyo maaliyadda taliyaasha heer federaal iyo heer gobol ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa lagu amray in la xiro saraakiishaasi. Saraakiisha la xiray ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in ay taliyaal ka ahaayeen kontaroolada laga soo galo xaruntii la weeraray iyo sidoo kale waddooyinka soo gala xarumaha la weeraray sida waddada Debka iyo tan ka timaada degmada Howlwadaag ee gobolka Baraadir waxa ayna isugu jiraan booliis iyo nabad sugid. 14-ka sarkaal ayaa waxaa la geeyey mid ka mid ah xarumaha dembi baarista kadib amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Isdow, waxaana taasi ay ku soo beegantay xilli shaki la gelinayo cidda fududaysay weerarkaasi maadaama baaritaano xoog leh iyo taxadar badan ay ku jiraan lagu wado ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdixasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa shalay toole waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aan lagu qancin karin dowladda Soomaaliya ay samayso oo keliya isla xisaabtan, iyada oo waddooyinka Muqdisho qaarkood xataa mararka qaar laga heliyo in ay maraan gawaarida ay wataan mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamada. Weerarkii qaraxyada ku bilowday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga oo ku yaalla meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday in ka badan 14 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, halka in ka badan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Halkaad naga daawanaysaan waa Muqdisho TV.